kuwa la sheegay inay guryaha intay soo eegtaan weydiiyaan dokumenti ma leedahay haduu ma yiraahdo ka saara ee isagoo laga yaabo inuu iibsado ama lacag aanu xaq ugu lahayn inuu ka qaado qofku xilka uu doonahayo ee darajada uu doonahayo joogo waxa ku waajibay inuu sharciga dhowro dhowri la'aantiisana waxa ka dhalan kara faldambiyeed faldambiyeed kastana waxa ka dhalan kara ciqaab gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baasha yuusuf axmed oo kulan uga qayb galay magaalada muqdisho ayaa digniin kama dambaysa waxa uu u gudbiyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya oo ay ku jiraan qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir raggaasi oo uu kaga digay in ay ka waantoobaan in ay ka qaadaan lacaga xadgudub ah dadka shacabka ah ee degan qaybo ka mid ah gudaha magaalada muqdisho kuwaasi oo la weydiinayo dokumentiyo haddii laga waayana laga qaadayo lacaga aanan sharci ahayn misna sidoo kale lagu qabsanayo milkiyadda guryaha ay degan yihiin gudoomiye baasha yuusuf axmed ayaa hadalkiisa inta raaciyay intaasi wax u dhimayso dowladnimada iyo sharciyadda ciddii falkaasi lagu arkaa uu mas-uul dowladeedna uu la kulmi doono tallaabo sharci oo ay ka dhalanayso ciqaab adag waxaa hadalka lagu bilaabay laguna celceliyey inay jiraan mas-uuliyiin soomaaliyeed oo ku xadgudba awooddii loogu igmaday inay ummadda soomaaliyeed ugu adeegaan waxaa lagu celceliyey balaayo afka lagama dhowro waa sheegaynaa gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka banaadir baa halkan laga xusay qaarkood weeye ma wada noqon karaan oo waxaan hubnaa dad wanaagsan inay ku jiraan laakiin intaa wanaagsan inay halkan laga xusay ee dadka ku xadgudba kuwa la sheegay inay guryaha intay soo eegtaan weydiiyaan dokumenti ma leedahay haduu ma yiraahdo ka saara ee isagoo laga yaabo inuu iibsado ama lacag aanu xaq ugu lahayn inuu ka qaado kuwa waa u digaynaa waxaan leenahay shaqadii lagu igmaday taas ma aha waana faldambiyeed waxaanad ku mudan kartaa ciqaab qof muwaadin oo soomaaliyeed oo lagaa rabo inaad u adeegto inaad ku xadgudubto wax saxma marka qofkaas iyo sarkaal kasta oo dowladeed oo xil ummadeed haya waxaan uga digaynaa shacabka soomaaliyeed inay dhibaato u geystaan markooda horeba dhibaatada la daalaaya taliyaasha saldhigyada iyagana waxaan leenahay ha ku kaalmaynina qofna waxaanu xaq u lahay taasoo kale idinkana idin taal qofku xilka uu doonahayo darajada uu doonahayo joogo waxaa ku waajibay inuu sharciga dhowro dhowri la'aantiisana waxaa ka dhalan kara faldambiyeed faldambiyeed kastana waxaa ka dhalan kara ciqaab markaas ha la is-ilaaliyo markaa booliiskana iyo garsoorka waxaa saaran inay ka shaqeeyaan sharciga ilaalintiisa iyo sarreyntiisa qofna sharci daraha ugu kaalmaynin go-aanka digniinta ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashe yuusuf axmed kuna wajahan mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ay ku jiraan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ee 20-ka degmo ah ayaa ku soo aadaya iyada oo magaalada muqdisho bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay ay qeyladhaan ka soo yeeraysay qeybaha bulshada oo ku aadan in awood dowladeed iyo shaar dowladeed loo muquuniyo lagana qaato guryo ay milkiyad u leeyihiin dhulul iyo sidoo kale lacaga xaddhaaf ah oo mararka qaar lagu soo rago cabdifataax maxamed cusmaan shabelle tv muqdisho abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada